kulanka saddexaad kalfadhigiisa toddobaad ee guddiga joogtada golaha aqalka sare xaruntooda baarlamaaniga ee golaha aqalka sare ayay ku yeesheen ee ku yaalla magaalada caasimada ee muqdisho waxaa shir guddoominaya guddoonka golaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi waxaa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad abshir bukhaari iyo labaad mawliid xuseen dhammaan senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ee guddigan qaybta ka ah ayaa goobjoog ka ahaa kulanka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay hase yeeshee saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd waxyaabo badan ayay ugu hadleen markii uu kulanka soo dhammaadayna waxa waxay ajandihii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay abshir maxamed axmed bukhaari guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaaniga aqalka sare waxaana ay sheegeen in qodobadii ay ka soo saareen shirkaasi uu ahaa dhowr qodob qaybna ay ka ahaayeen in maamulka galmudug ay kaga mahadceliyeen martigelinta uu sameeyey shirkii ku soo dhammaaday dhuusamareeb ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladdan dhexe ee soomaaliya islamarkaana golaha aqalka sare waxa uu bogaadiyey in shirkan maanta lagu madalsan yahay in dhuusamareeb ka furmo loo wada xaadiro islamarkaana laga soo saaro ajendooyin muhiim ah bukhaari uu sii hadlayana waxa uu yidhi waxaan halkan igugu soo gudbinayaa baaq uu maantay soo saaray guddiga joogtada ee aqalka sare oo wakiilka ah golaha guud ee aqalka sare guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare kulankiisii saddexaad kalfadhigiisii toddobaad maanta ay taariikhdu tahay 15 August 2020 isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isla markaasna bogaadinaya warmurtideedii ka soo baxay dhuusamareeb 1 iyo 2 guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda ugu horreyn waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka galmudug iyo shacab weynaheeda bogasha soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka soomaaliyeed labo waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15 August 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa saddex waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas lagana soo saaro go-aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladan kala guurka ah faadumo cabduqaadir xasan raadiyaha ETV-ga dalsan xarunta baarlamaaniga ee aqalka sare magaalada caasimada ee muqdisho